rag waalidaa badan ee taagan waxaan ugu baaqaynaa ammaanu fariin ugu diriyaaba iyo qofka soo dooxaas xilliga roobka ku safraya inay dooxa ay ka istaagaan ay sugaanna inuu daadku u shaqadu dhammaanayo daadku markuu dhammaadana aynu gudbi karno in si nabad ugudbi karno dowladdana waxaa la gudboona iyaduna in wax laga qabto sidii dooxii dacarburug loo dhisoo kale oo nafo badan ay ku baxeen horeba in haddee kanna loo dhiso oo biriska loo soo hadalay halkani waa dooxa ragamsaha ee u dhexeeya magaalooyinka gibil iyo carabsiyo biyaada xooggan ayaa dooxan maraya isla markaasna hakiyay isku socodka magaalooyinka gebley iyo hargeysa gaadiid aad u tira badan iyo dadweynihii adeegsanaya dariiqa ayaa labada daraf ee dooxa taagan dadkuna waxay sugayaan inta uu roobku ama dooxu biyihiisu yaraanayaan dadweynaha qaar oo goobtan kula kulanay ayaa ka warramay dhibaatadu dooxa nagu leeyahay adeegsiga xilliyada roobka waxaan ka mid ahaa dadkii ku safriyay waddada u dhexaysa gebley iyo hargeysa waxaanu ka nimid xagga gebley roob baa daayay roobkaas waxa uu ka daayay xagga sare ee laamida ka sarreysa dooxan imid qodobaa dooxii agamsihii dooxana waa baabriij daad badan baa soconaya gawaadhi badan badan iyo dad badan baa taagan dadkaas waxay isugu jiraan dad rakaaba iyo gawaadhi kale waxa muulay isugu jiraan gawaadhidaas waxay ka taagan yihiin daadkii u socda iyo dooxan oo jidiisaba halis badan leh maadaama aanu briij lahayn xilliyada noocan oo kale roob inidan waxa xirma iska socodka labada magaalo ee gebel iyo hargeysa taasina waxay xinibaad gelisaa inta badan dadkii isaga socon lahaa labada magaalo oo qaar ay safar yihiin qaar ay dhakhtarad ku socdeen qaar hawlo kale lahayn mar hadda waxaan u halisa badan leh horena dhibaatooyin badan u geysto gawaadhi badan qaaday hanti badan ku burburtay caawana sidan oo dad badan imika xinibo yihiin waxaynu u baahannahay dooxan wax laga qabto sidoo kale dadka ku safraya wadadadadka ku safrayaani sidoo kale inay intaanay dooxa gelin ay iska hubiyaan kadib daadka ay eegaan ilaa daadku go-ayo ay ka taagnaadaan way waxaa laga yaabaa daad degdegto oo dooxa ku dhex dhacdo adigoo sugi lahaa intuu daadku dhammaanayo waxaa laga yaabaa inaad naftaadu aad garaafato ama nafo kaleba aad meeshaas ku guysaba ragga waaridaa badan ee taagan waxaan ugu baaqaynaa ammaanu fariin ugu diriyaaba iyo qofka soo dooxaas xilliga roobka ku safraya inay dooxa ay ka istaagaan ay sugaanna inuu daadku u shaqadu dhammaanayo daadku markuu dhammaadana aynu gudbi karno in si nabad ugudbi karno dowladdana waxaa la gudboona iyaduna in wax laga qabto sidii dooxii dacarburug loo dhisoo kale oo nafo badan ay ku baxeen horeba in haddee kanna loo dhiso oo biriska loo soo hadalay waxaa ka mid ahaa dadkii ku safriyay waddadan waxaanu ka nimid annaga xagga gebley waxaan u socnaa xagga hargeysa dooxa iyadoo soo gudbiday saad arkaysaanba waxaa jira xoogaa da-ay marka isku socodkii uu go-an yahay waxaad moodaan dhankan iyo dhankanba isku socodkii xanibay marka waxaan ku talin lahaa in la keeno bal dad waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ama qeyb mas-uula oo gaadiidku wata marka waxay ahayd in la helo bal dad askara ama mas-uuliyiina oo ilaaliya oo dadkan isku tuuray waddada badbaadadooda inta ka qaata ayaa fogaan lahayd ama in bridge inta loo dhisayaba la keeno ammaan security oo iyadana dadkan ka ilaaliyana waddada ku dhacaan sidoo kale waxaan ku talin lahaa in bridge de la dhiso sidii bridgeyadii kale barigaba loo dhiso waxaa qurux badan in kuwanna la dhisa doon la yidhaahdo oo dadku markuu roobka soo do-o si nabada oo ammaan ay ku maraan intaasaan markaa soo jeediga xamsaxay qoraqlantaabka soomaaliga c b a t v dooxa agamsaha ee bariga gobolka gebley.